السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكلنا توا عنا وراكسن داو ودي الملك ستون نقدا ورايسان كسر دوادا برامج كبندقة أو ساعدها وكلا أتكلم سعوتان كل ستي في حرب تيسم مقالة لندن برامج كورا لا بوقا هذا نار ما سومالي يكو عالم كا يرمانتو وهذا دونا أريما سومالي وحيا بها يرمانتو برامج كفلا قيد دونا وحا كم من نقود دونا أريما كسو عسبونا دي إلى عمامور كجل مدبستيت إلى حر إلى خلاف قصو كلا نحق لي قيبا كمدا عيدا مدي هوري وترسنا عيدا مدا أهل السنة والجماعة يكور يتشين دولة الفدرال كاي الصومالية هي مامور كعصب أوهو قاميو مدحوين أحمد عبد الكاري غورغور وحان إيه قدرنا عيدا مدا سيدو كلام مدحوينها الجل مدوك وقصو حراي تبابركة يرانا يان مركي أبوه الرئيسي عيدا مدا رسمي أه أو جل مدوك لو تبابري waxaan ay doonaa sidoo kale ahlu sunna wal jamaa'a doorka siyaasadeed ee hadda ay ku leeyihiin guud ahaan gobolada kala duwan ee maamulka galmudug state barnaamijka waxa ila falqeynaya oo studio ay gurso gal wasiirkii hore ee qorsheynta imaamulka galmudug state abdikaafi maxamed maxmuud oo dumalkii mid gudaha galmudug state iyo wariiba engineer ahmed warsame atdoon oo ala badoba barateen inuu ka falloodo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka labadiin way soo dhawaynayaan وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول لك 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 أنا أقول soo dhawaynta diiran aad iyo aad ugu mahadcelinaya intaas markaa marxabeynta uga baxo runtii galmudug maxamed oo saad la socotaba markeedii horeba caqabado badan baa hor yaalay say ku dhisanto ka soo bilowna xilliga xasan sheekh dib badan baa laga soo maray xilligan oo xasan cali qeyre uu maaratay ololaha ka qaaday in meesha maamul runtii taageersan qolooyinka nabad iyo nolol loo yaqaano in meesha laga yeglero kuwii horan la baabiiyo runtii waxaan isleeyahay waxa su-aashada hadda ku soo noqdo waxa keenay caqabadaha hadda yaalla inay yihiin waxyaabo laga gaabiyey in la xaliyo markii hore waan ogtahay oo dhusmareeb waa lagu dagaalamay ahla sunna iyo way ku dagaalameen qolooyinkan ma taqaanaa garanaysa hadda maamulka loo dhiibay meesha maamulka loo dhiibay waxaa ka muuqata hadda marka inaan dib u heshiisiin meesha laga sameyn inaan ma taqaanaa waxyaabo badan oo la kala tabanayay ama ha ahaato tii dagaalku keentay ama ha ahaato kuwa horeba in aan wixii la fara saarin dib u heshiisiin fiican la sameyn welina ay ma taqaanaa caqabadii taagata taas ayaa keentay inay arrintan hadda soo noqotaan isleeyahay waa tahay wasiirkii hore ee qorsheynta ee galmudug abdikaafi maxamed anoo mar kale kusoo dhaweynaya khilaafkan cusub galmudug weliba dhinaca ciidamada la xiriira si la ogsoon yahay waxa uu ka dhashay ciidamo horay ahlu sunna wal jamaaca u wareejisay oo dowladda federaalka ah ee soomaaliya ugu wareejisay waxaana hadda loo dhigay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo qabiil maxaa keenay in ciidamo horey loo wareejiyay xilligan la isku qabsado mar kale ciidamada ay yihiin bismi illaahi raxmaan raxiim maxamed waa u kusalaamayaa adiga iyo gruubkaaga kalsan marka hore marka labaad sidii ay markii horeba galmudug ku dhisantay xoogaa yaroo jidkii saxda ahaa looma marin dib heshiisiin saxa lama samaynin haddaad horey u fiirsatay intii aan galmudug joogay wax badan ayaan ka hadalnay gruubooyinaa jiray beesha habargidar oo ku shiraysa meesha la yidhaaho hobyo ayaa jirtay laguma darin dib heshiisiin waxaanu nidhi si dib heshiisiintu u ballaarato dadkuna isu fahmaan ha laysugu keeno dhusmareeb dhusmareeb waxaa lagu sameeyey dib heshiisiin halas buux dadkii oon isfahmin qabiilooyinkii oon wada hadlin iyadoon wax la wada dhisan ayaa dowladda dhexe ee soomaaliya qof madaxweyne ay ka dhigtaan kor ka keeneen cid kastana sankii dhegtaa la qabtay biyahan hoos loo geliyo waxaa la yidhi cab biyahan muxuu ahaa cusbada leh marka biyihii cusbada lahaa ayaa la cabay I think biyihii cusbada lahaa wixii ka soo baxana waa hadda sida aan u jeedno fermentationka dhinaca ciidamada maxamedow sida loo maamulayo ayaan isleeyahay waxbaa ku jira sida loo maamulayo hadda ciidankan galmudug ayaa lata la yiri indhaqaris waxay la tahay ma ahan ciidan loo dhan yahay oo laga keenay
qabiilooyinka ama degmooyinka oo gobolka iyo guud ahaan galmudug ay ka samaysan tahay markii horeba si taxadar leh looma sameynin marka hadii hal group kaliya ciidan laga qaado intii kale ayaguna muxuu ahaa waxay isgashanayaan garbaha ay isgashanayaan marka ciidankaasi waa ciidan markii horeba gaalkacyo deganaa hal qabiil ay leeyihiin oo laf habargidir ka mid ah ay lahayd ayaa wasiirka abnigu meel ku xareeyey oo uu doonaa inuu maaragtay marka intii kalena waxay u arkeen inaysan meesha ku jirinin oo laga saarayo meesha marka waxaan isleeyahay qaabka loo maray ciidamada loo xulayo oo loo xareynayo ayaa qaldan hadday dhacdo in meelo kale gudisan ay rabaan inay ku tababaraan oo ka soo qaad ciidanka dhusmareebna gaar loo xareeyo oo gurceel qaar loo xareeyo oo dhusm oo muxuu ahaa xiraale gaar loo xareeyo oo aan markii hore meel la iskuul xareynna hadhow isma keeni karaano ciidan islama noqon karaan marka la tababarayo ayaa la rabaa si taxadar leh in ciidanka loo xiro haddii kale qolo walba ahoo bannaankay ku dhacaysaa waxay arkaysaa exclusion ayay dareemaysaa in ciidankii laga saaro marka maamul xumo ciidanka markii hore oo la xareynayay ayaa qaybtaasi marka hore lagu bilaabay oo halkaasi ciidamada lagu sii dhisay kabacdina wixii kale oo la dhisi karay haddii meel la iskugu wada geyn kara iyo haddii ay noqon karto in mid loo dhiso ay mar walbaaba lasii wado maxaa ku jaban maxamedow sida ciidamada xamar ayaa lagu bilaabay maamul xumadan oo kale haddii ciidan laba urur laysu keeno oo ciidanka xamar jooga oo kale islama shaqayn karaan sidaasoo kale ayaa galmudug ka soo socota ciidamaha meel kale gudisan lagu xulay ciidamaha dadka meesha joogaa waxay ka hadlayaan in qabiilooyinka qaarkood aysan ciidamadii aysan waxba kulahayn oo ay dareemayaan inay ciidankii bannaanka ka joogaan marka waxaan isleeyahay maamul xumadaa ku bilaabatay ciidanka ayaa inaysan waxaan filayaa wax la mahadiyo galmudug u noqon ayaan rajaynaya injineere in ciidamadaasi ay yihiin ciidamaan deegaan gooni ah oo aysan ahayn ciidamo galmudug ay ku midaysan tahay isla markaana aan lagu tilmaami karin ciidamo galmudug oo rasmi ah makuu muuqataa su-aal fiican weeye horta runtii maxamedow anigu xoogaal fiican uma ihi ciidamadan laleeyahay hadda gaalkacyo ayaa lagu soo tababar oo shalay hadda tababar baa loo soo xiray xog hoose kama hayo laakiin waxaa jirta oon cabdikaafir aan ku raacsanahay nidaamka ciidamada soomaaliya loo tababarayo ama laleeyahay ciidan baa la dhisanayaa waa nidaam qaldan totally waa qaldan yahay waana taastan keenta in ciidan qaran dhismi waayo waana taastan keenta hadda muranka ka taagan galmudug in ciidamo reer galmuduga aan mataqaysa dhismaynin waana tan uu hadda u taabtay wasiirka oo ah in ma garanaysaa waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta inta laga soo aruuriyo deegaanada oo dhan hal meel tababar loogu sameeyo iyagoo reer galmudug oo dhan matala tan qarankana waa sidoo kale waxaad la socotaa qaranka ciidamo ayaa waxaa maraykanka u tababaray kuwana waxaa tababaray turkida tababartay ciidamo shaqo iskula maaha wax ay isku tababar qaateena maaha wax maaragtay mogtaa mushkilada ugu weyna meelaha ka taagan wey ciidamadii waxaa la rabaa in inta kuwan kuwaan bilowga aad leedahay laftooda marka hore oo la xareynayo waxyaabaha criterianka laga rabo waxay tahay kow in deegaan walba dhalinyaro laga soo xulo si aan murankan hadda hubka u imaano hubkan muranka keenayna oo salka ku hayaan wax kale maaha waxaysan raalli ka ahayn nimanka dhuusima reeb joogaa xataa anigu ma qabo inay ahlo sunna wax kula ciidan tahay ma qabo aniga laakiin waxaan isleeyahay waxay dareemayaan hubkan in gacan aynan raalli kahayn ama aysan dad ugu jirin inuu gacan hubka loo gacan gelinayo taas way tan keenta in la yidhaho hubka annaga iskaleoo meesha lagala baxo hubkan ile marka horeba wuu yaallo madaxtooyada galmudug buu yaallay soo maad garan muranna kama taagnayn muranka maxaa hadda ku soo aadiyey markii ciidamadii gaalkacyo lasoo tababaray marka wasiirka abniga ee galmudug ayay tahay inuu ma garanaysaa ay waxaan inta marka hore deegaanada oo dhan la tago ciidamo laga soo aruuriyo meel lagu tababaro loo sameeyo ma garatay taas ayaa waxay dhali lahayd kalsooni maxamedow hal qodob baan rabaa halkaa inaan ku daro waxaan ognahay waddankaas dagaal sokeyo ka yimid dagaalka sokeyana meel walba laysku fara saaray ma aha keliya qabiilada waaweyna qabaa-ilada dhexdooda xataa galmudug aan usoo noqdo waa lays fara saaray waxaad xasuusataa kal hore waatii magaraysa gaalkacyo iyo cadaada iyo dagaalada ka dhexeeyeen oo ilaa hobyo iyo lagu dagaalamay dad fara badan ku lecdeen
حرر نيرو واتي هادو كوهر متقانا ريب نوس من ريبد إيه مارت اسكو فرصارين مركا عولاده هورت اللي قمبك سوانو سوانو كل راح سنة عنيه إينا ديبو هشي سي صحة عن لسمينين إن قور مركو ميشي يمين الساقع يهد وحي سيدا أو سياسين تسقو كياني سياسين تي كلا فكر كدوانا قولنا متقانا حمر كتب لكن وقت قوو يراي سوالا ما ديه كرو ما دام اللي أكسون يهد مرساس كلا بيانيه كيبا مامور كشقة هول كله أو مامولة دي دولة دي فدرال كسر سوق كين للا إن أرين تقل مدوك وكلمر كيل جو أي أوبهانة إن دبلس كرسون غض حتى وقت وقت وسامحين وحسينا يا إن وسيرك إن سيدا لكسونا هاي أهل السنة والجماعة سي عد ولا أكسوني هاي أي عيدا ماذا ما نعد وريجين إن سياسة ده حتى كتير تقل مدوك أهل السنة وحلو أهم كلي محمد أهل السنة والجماعة إن وحي أهد معمول ماشان كجري مدلر ودي دي إني شباب إيد دولكس فرت لوقت سوسارا داد كميش جوغ إيو عقاشن وحي عامكو أهد ماشاسي إن قفك استاوا هنتي ديس ماشو ربو دكتو سيدو ربو قاتو إيدنا إيه لهيد إيدن كاسن سيدي لوقو قاتي والو دولد دحا صور تججي بسي ad ayay gacanta u galisay iyadoo ay galmudug keensatay galmudug markaa waxay u baahneen waxay tahay waa shirkad la wada leeyahay shirkada waxay ahayd in laga heshiiyo ciidanka hadda laga hadlay mushkiladu waxa weeyaan laga heshiin ciidanka qof baa meesha uu rabay isaga jiiday xiraal ciidan baa buuxa caawdu waa ciidan baa buuxa meel kasta oo kamid gaalka ay ciidan baa buuxa ciidankaas wuxuu ahaa in la share gareeyo oo dadka deegaanka degano hadii ay hubkooda qolo laga soo qaadayo qolo walba koota la yaqaan ama la yaqaan in hubka laga qaado meel lagu wada xareeyo waxna la wadaan ay noqon wax deegaanka dadka jooga ay shirka ku yihiin ay wada leeyihiin inay noqon haday noqoto qola gaar wax u sid bursanaysa waxay la tahay geedku inuu san si fiican u bixi doono ma laakiin marka laga eego qisad bursiga ahlu sunna door mu ku leeyihiin أهل السنة دور مغضى أو ماشى كله مجرى أهل السنة وحين نقدين داد مغلي سي قرقر قال كسر أيو كبد بي وحال لوي دي أو سنتريس كي ماشى جو لوي دي ماشي سين تقل مدو استيك هولر مهم أو أهل السنة والجماعة اللي راه كم مغا محاد قلت لكش وحول إلا نقو ما بقى قوان سرين بروح أهل السنة اللي راه إني جران أو بنانك نقا جو مركا أحمد قرقر ما بقى قنصان وإني جري كران دات كم غم معمول كان أو دبشيسين وبا قال مدرنا دبشيسين لا أنا هيسا إذا ما ذا ماشي في الأقسام أنا وحين نقد دونا نكو ولا كستاه ماشي ديس كجوب قبل كستاه إذا كيسي هاي استو لكن على سوي ديك روح يتاعي قال مدرنا عيدا ور نهلا سنا عيدا كوري شيء سوى الأكسون يهاي إذا ما ذا سي هذا روحي يا هذا إن عيدا ما قبليه marka ciidamada si aad u wareejiseen ciidamada qabiil ay ahaayeen mise waxaad wareejiseen ciidamada ahlu sunna wal jamaa ay lahaayeen ee kasta ee sunna wal jamaa ciidankeedii meeshaas ayaan ku wareejinay meeshii ku joogeen ee sunna wal jamaa qabiilooyin isuu yimid ay ka timid ee sunna wal jamaa laftigeedu qabiilooyinka daal sunna wal jamaa waa xaqiiqada dhulka dadka degan ayaa ee sunna wal jamaa laakiin waa dhici kartaa in tignikadii qol kasta oo ay gaar bayso marka shakhsiyaadkii tignikadii ee sunna wal jamaa loo dhiibay waxaan anaga ogeyn inay ahaayeen ciidanka 22aad ayaa tignikadii ee sunna wal jamaa lagu wareejiyay ciidanka nin janana oo dawladdu magacowday ayaa gacanta ku hayay hadii la rabo in dhinaca qabiilka loo wareejiyo waa loo wareejin karaa oo ninku waa qabiil jananka oo cid meel ilaa ka timid ma jirto siyaasadda soomaaliyeena sideedaba qabiil ay ku dhisantaa meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa marka ee sunna wal jamaa caqiidada weeye dadka meesha jooga hore qabiilooyin ay u kala qaybsan yihiin hadii ay tahay sidee loo kala saari karaa u maleyn maayo dadka meesha jooga sidee ay u kala baxaan inta oo la wadaar karaa waa way jiraan muqtaa laakiin ee madan maamul la dhisan ayuu ahaa hal meesha in ay yihiin sunna ciidamo ay wareejiso magaca halu in ay yihiin ciidamo qabiil sida gorrar go'so marreba ay leeyihiin
ciidan kaas anagu waxaan ognahay ahlu sunna wal jamaa ee ka timid mariixaan ay jirto ahlu sunna wal jamaa ka timid cayr ayaa jirto ahlu sunna wal jamaa dadka meesha deegaanka degan oo tiknikada iskale kulligood waa ahlu sunna wal jamaa tiknikadana waa wareejin ninka jaranka ee ciidanka ayuu gacanta hadda ku hayana ciidankii ahlu sunna wal jamaa lagala wareegay ayuu ku jiraa oo ka carooday waxay la tahay inay ka xareysan yihiin maamul xumada ciidan ee sida ciidanka loo xulayo ayay nimankaasi ka xareysan yihiin laba ciidan duwan oo hubla isaga qaadayaana ma jirto 21aadna dowladda iska leh I think ciidanka indhaqaris iyo kuwa kale hadda lasoo wadana waxay noqon karaan ciidan ay galmudug leedahay inkastoo aanan basically u jeedin ciidan galmudug oo dhismay waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago madaxweynaha galmudug istay oo soo xiray ciidamadii ugu horeysay ee ay yeelato galmudug state sidoo asaguba afkiisa uu ka qari doono oo ah ciidamo lagu tababaray gudaha galmudug state tababarayaashii saraakiishii ciidamadii ugu horeeyey ama qaybtii ugu horeysay ka mid ah ee daraawiishta galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aad ka u sarreeyey inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda galmudug uga qoran baaldahba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada docol gaar ahaan xerada indhaqaris ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen aana abla arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen goobtan ka muuqatay waxay noo tahay runtii inaan ciidan bisha briile tababaran gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen qaybtii ugu horeysay galmudug maanta usoo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahba sida horaba loo xusay ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay intii ay u idmanaayeenna u dhaartay waxaan ka rabnaa ujeedada maanta halkan ciidankan usoo saarnay tababarka kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan waxay tahay inay ka xoreeyaan ka difaacaan ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mid a galmudug ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed waa ciidankii dowladda galmudug waa ciidankii amniga waa ciidankii sharafta galmudug iyo soomaalida difaacilahaa una ilman una dhaartay laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay saacaddaas laga bilaabo waxaa tihiin ciidamo dowladda galmudug gudanaya waajibaadkooda aan meel kale ka tirsanayn aan cid kale ka tirsanayn aan wax kale ka shaqayn la dagaalama cadowga argagixisada ah sugah amniga galmudug ka hortaga wax kasta oo xumaar ah caqabad ah dhibaato ah ka shaqeeya galmudug xasiloon barwaaqo ah nabad ah taasay tahay waajibkiinu kalsoonina waa ku qabnaa waa tahay daawadayaal intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi oo ugu soo xigay ciidamadaasi galmudug ay yeesheen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye injineer axmed warsame abtidoon sidaan ku soo nahay sida madaxweynuhu uu sheegay galmudug in ay ciidamo dhisato oo nidaamkeedii la hormariyo ayay hadda u socotaa
إن قرشهان لقول إسيا إذا ماذا جلمدوك أو بلاوي أحمد عبد الكاري ومدة آد وكابن وقت جيسو أجري إن محل وقت ما مكره. رنتي إن قرشهان قرش الله بهن ياوي هرت. جلمدوك إذا نبهت. إن صلى الله عليه وسلم حرديرة إن ماشى اللي ذا علبور كعن دولتكم يجرتوا وجلمدوك عن توكم يجرتوا. والكاس إن تعال شباب لك القصة فيو ماشي هرمر لو سير متغنى. أكت الله صار لها أو دعانا الله متقا نورمرين لها أو إنفراستراتشر ديبلوب ديسلها ومهم هرتين لكل حرية. أنا صار نقطة مركب مشاكل كان هدا تان تاجن كتاجن دوس مرات. رنتي أنا هو أركت ذي ده وهاي كوكو جهان تاي إن لبا أرين لسه قال ضيور. تبا شو تك دعانك أي واحد تبا نيا. إن لا استعماليو إن ليرة هذا هو كان هذا وكذا وشيء إن وسيركو وهو بلد ليرة هو كاس هو بلد إنه صار هين والأوجية هو كاس إن ويشتا والغد على ماشة لكن هو كي على سنة على سورة شو ماشي ويل أيوها محامك كسر هجات شيء وقت كان حاضر كا إن هو كي دب تلو لغة صار ماشي اللي عقبات دار متاعنين هو كنا هذا اللي بقين إن ماشي ويل هو كان إن بدب ماشي ويل een ma hadda keenay anigu waxaan sayay laba arbood boo keenay waa mid tabasho laga mataqaana laga muujinayo inaan awood qaybsiga dawladda aan si fiican loo maamulin oo wax la tabanayo waa mid labaad tabasho labaad oo jirta een ma garanaysa ka jirta een qaabkan hadda ciidamada loo toobarayo oo iyaduna tabasho ka jirto waa mid saddexaad dagaal baa jira asaguna beeleed oo ka socda meesha jira qalan qalle dagaalkaas tabasho ka timid laftiisa waxyaabaha oo la isku daray ayaa horta loo isticmaalaya hubkan hadaba dawladda la gudboon ma intaad u gaar waxa la gudboon in ayadu intaas ay jiraan la yiraahdo waa la wareejinaya ciidamadan iyo hubkooda in kuugu muuqata wax sax inay tahay mise qalad ay kuugu muuqata horta runtii hubka haduu dawladda gacanta ugu jirto dawladdu gacanta ugu jira madaxtoodu yaa hubkan dawladda ayada sida u maamuleyso ayada horta laga rabaa ama ciidamada lagu tababaray ee gaalka ay hagaayso ee hasiiso ama ciidan kale hasiiso laakiin arintan mushkiladu ma aha yaa la siinaya hubka iyo yaa loo wada ma aha mushkiladu waxay tahay cabasho weeye cabashadaas la rabaa barka in laga jawaabo cabashada in laga jawaabo la rabaa walaal afarba laga jawaabo waxa ogta hubkan meesha uu yaalo horta waa meeshi beesha uu sabreeyay deganeed weeye ee dadkii la keenana xoogooda ayaga ahaayeen hubkan markii horeba laga keenay een culays ba jiro qalqal dagaal ba ka socda dad ku dhinteen oo wali ba dhow jar la isku noqday culays kala jiro oo waxay tabanayaan sida anigu aan xogta hoos ku maqlayo in aan dawladda qaabka u qaybiyay ahmed qorqor inay saamiga la siiyo aanu ahaan saami ku haboona oo ay inta wax ka buuran ay doonayeen soomaad garan marka cabashaas u baakeeyay hubku waa marmarsiyo hubkan wax aragtiis waxay tahay waa marmarsiyo la rabo in lagu muujiyo cabashada meesha taalla ahla sunna ku soo saaray ahla sunna meesha way ka baxday siyaasiyan ma jiraan culimmadii way jiraan dadkuna ahla sunna jamaaca waa wadanaha annagoo dhan culimmadu waa culimmadeenni culimmadu beel keliya culimmo uma ahayn soomaad garan culimmadu culimmo soomaaliyeed wey marka waxaad aaminsan tahay inay sax tahay in hubkaasi maamulka lagu wareejiyo oo sidii shalay loo wareejiyo oo noqdo dawladda loo daayo meesha ay doonayso cabashadana la keeno cabashada waa tahay waxaan siinayaa wasiir Cabdikaafi sidaan ogsoonahay sidaasi ciidamadaasi maadaama hore loo wareejiyay dagaalka qalaan qalana uu jiro cabsida ah in dagaalkan iyo hub wareejintan ay isku mawduuc yihiin isku meel u jeedaan ma ka jirtaa deegaanada maxamedow eedo badan waa jiraan oo aan aad loo kala saari karin oo kamida dadku waxyaabo badan ay isku eedeynayaan marka la yiraahdo layeriska problemkan hadda khilaafka meesha jiraaho uu leeyahay tiraday ka bateen sida hadda ay isugu aadan yihiin waxa uun laga sheegi karaa dadka qaarkood waxay qabaan sida axmed qabo sidaan anigu qabo sida dadka deegaanku ay qabaan waxay tahay in markii horeba geedku jirido uu ka halaabo dibeeshiisiin la sameeyay labo cidii gacanta ku haysay Duusmareeb iyo Gurceel iyo Eel Sunnul Jamaac ahayd in hubkoodii xoog lagu soo qaatay oo dawladda dhexe ay xoogtay laakiin Eel Sunnul ayaa wareejisay hubka
دولت در دهه سیداد مغلی سوسیر کاریم هم گذاه و حان کسال گل نه هشیز که آن هلسون و الجماع علق گل نه هشیز هم کوچیاری نه ایو هایی لگم کردن می دیا میشه مرکا میشه سیدی ای اول دستنتای آیا قل دنات حقا غیر که و هنی مونه لوجری مرکا ارنتی عروس که هد لوجری هد دوال لگ بحی قل مدوق نوحی که قل دنات هد دری بنان ک اصاب بحی این کل گو لکن دید بذار یه دمدار این لدیدی و این عیدا مدت سرکیشی گانتو که هست ای دیدن این مامور که یه مدحونو اوتالیو آرن تاسی لغوری چیو دید مدت یه دگال که قلان قله سال کمیس که هیان مسوی کلا لبی کری دگال که قلان قله و حال قو ادینه یا مدحونه قلب ایا جریتان کی سلو ادینه انت او جرو اد مدحونه هلا ادینه سیدا لغو ادینه گران مایه و حال لیه دگال که بهش مدحونه ایا وده دول ایسان ایگول هاین ایی مادینوی بلکل کوکب سدن ایداس ایا گذاه کجیرت؟ گران ما ایداس شهاد در. لکن سرکم اسکو هاین سبب تعیید مدن لودی دی این ایت های سبب لحیت دگال ک قلان قله ایسان هاین دگ سیاست گود قلم دو کجیرت؟ آنو مکاو حنانو مکاو این ایت های ما ملحمه عیدن کسی دلوا قیبی نیا ایو دیبات هری اجرتی او کتیمت سری قلم دو کدیسنتی. ای ارنتانی سال که کوهای سای کوهای سو دگال که قلان قله و دگال قبیل قبیلویی که ایان که شینی حدنا ودیه دودی ایا افریه این کستو داد که قار کو ایان ایان معمول کمیش کجیره و حد جیره حدنا حقیقت وحیت های داد که دگان که های قبیلویی کو ای کد دریه ایا افریه ایان که شینی لکن قلب مدوک ایدن که دسته لارد سیو سیدا مدحین قورقور و حما ملایو و مرکی هوره محوها داد که لغو این دسر عادیه اینو یه معمول سید توس اشکاین داره ایا هد حق لیه شیو ایدا مذیع هال قلک گاره که ایمانیه ایدا ما قلک سید لغو ایدهاینه یا قلک کله لقاده یا هلودی بیا قلک کله معمول کی ایان ایا قسکت هایی این جنرال احمد ورسمه مدحونه ها قل مذوق احمد عبدالکاری ملیه های ایدا هد دجال که قلان قلی أمرين ماي هذا تقال قلق الله تقال وهو أحبر هذا يكبر اللوذي تقال وهو ها تقال هذا إسك عادي كه سكول عاد بيل هو سكول عاد وملك جوهر رسول ماها بيش جوهر رسول سكول عاد ماها وهم واه إسك تقال إسك عادي وي لكن قدر بوك يش ندن كله وآه إن السياسة ديو وضدك إسكو هاي سو هيا بعنك سو هاليني عباشویی که کشور قاب که الله قیب صدای عباشویی که کشور دیوشی سین لعنت میشه تعلق یه قابس اسگونه کشور و بنت آدیاد میم به نه نری لود بهشان هد دهه قل مدو و حد اکته اینی کسوس شرین هابیو معمول قصه میشه معمول که فنیت بکن نقد معمول که بهش قاین ایو حدوش قاین معمول کوهان ایگا متقنا رونتی گانوی که گیسن لها هدایت های وحبلها اسکودا بله بود دکان وای درام مرور وای دیگرتی هدایت های مگر نیست اوت قایب سگ حتی مرور کتاعین یه هدایت های مگر نیست این سوفر جلیان ایگا لفت دور بله هاین دور که ایگون وای بکبر لکن باشان وحی تابشش چرته سید و سیرک باشه گا عبشش و قاصة عبشة ذو حكاية إيمانية سوا و رسوم الرب يو منطقة الجرعال ويمشي كإيمانية سا عبشة ذو دي أي ترموتشنا سا لكن لكن سيد الأكسوية هاي مدحون أحمد عبد الكاري ومدحونه كي هجود هنقل مدوجستي إن وحكة صعود الدجال بيلد أو بيلا أي استقالة إن علاس كي لوبه هنا يدبوشي سنتي لوبه هنا مكسمي أرنتاس ماي وقابس بتشرة لمسامين دب شيسين تلوا بحنا لمسامينين واحد أكتهاي ما ملك ليك بالغ دول لسا بربت اللي سكود دلي وضد كل توه أنت كبر برتاي أيان ندمك الغ دول لسا ندمك أستجا وهاك وهالرأي إنه باقر ليس سمايو دقال كي ماشى كناه إن لقى حال تبا باقر ده لقى سو وهالرأي اللي سوي هنا لقى دس لا أرتل لبض مثل سكوب هليو داد کی دیگه اینکه عصبی دو اکوچال چوکت او اصلا کجوه حیه او وقت تبانیه یه مشی اون گوش قیا وی عتکانه سه مرکه وحی کلمدک دبیشی سیب و باهنتای این دیبلو باندی و باهنتا طرف که
in wax u baahan tahay xataa ugu qaybsiga sida wax loo qaybsado dib loo eego ma aha kaliya beelaha waaweyn ee kaada qodobkaas aan ka dhaco ma aha kaliya beelaha shanta ah qaabka wax ku qaybsada kaliya ma aha haddana jufo walba dhexdeeda qaabka wax loo wixiyay ayaa waxa ku jirta xaq darro aad iyo aad u weyn qaladaad fara badan baa la sameeyey qaladaadkii waa in la saxaa dad baa laga qaatay kuraastoodii laga boobay dad baa odayaashoodii la yidhi odayaal ma tiidin soomaad garan wixii waxaa la rabaa marka maadaama uu maamul qabiilooyinka qaarkooda loo sudburi wasiir cabdikaafi in galmudug mar walba laga soo bilaabo hoos oo la yidhaahdo ha lagu laabto wixii lasoo dhisay ha lagu laabto ciidanka sida loosoo la isugu keenay ha lagu laabto golaha wasiirada xildhibaanada maalin walba in la yidhahdo galmudug hoosa laga soo bilaabo oo meesha wax marayaan aan mar walba laga sii soconin soo nasiis darro kuma aha dadka deegaanka horta federaalismka iyo qaabka la qaatay waa nagu cusub yahay in wasiirada gobollada laga dhiso waa nagu cusub tahay qaabka hadda uun wax u socdaan dalka dhana ayaa cusub oo wax kasta hadda uun dee nidaamkii aan naqaanay ma ahan hadda nidaamka lagu socda waa nidaam federaalism federaalismkuna mar kasta doodo iyo wuxuu dhalinayaa saan ma ahan iyo waa saan marka jidka saxda waa la heli doonaaan isleeyaha laakiin hadda waxaa qalad weyn uu ku jiraa hadda galmudug oo dhibaato cusub ku noqon doona tii hore ka culays sida ciidamada galmudug ee daraawiishta lagu magacaabayo loo dhisi doono security architectarka lagu heshiiye dalku ku heshiiyey si khilaafsan ayaa hadda lagu dhisaya ciidamadan waxaa lacag sii doona UN-ka haddii ay noqdaan beel keligoodna waxay noqon doontaa in ay dacwooyin badan ka yimaadaan deegaanka dadka degan haddii arrimahaas dacwooyin badan ka yimaadaanna waxaa dhici doonta inaan ciidankan mushaareelin haddii laga tashto oo deegaanka qabiilooyinu maamulku qabiil uu ku dhisan yahay qabiilooyinka dhaqanka odayaashii dadka meesha stakeholderska ku jirto ehel sunna wal jamaaca laysugu yimaado ciidan la wada yaqaano iyo hubka la siinayo oo la wada yaqaano iyo degmo walba oo kooto ama qeyb laga siiyo ciidamada saas hadday ku dhismaan waxay noqonaysaa maamulku waoo sii jiri karaa haddiise maamulkaas lagu noqon waayo qaabka ciidamada loo dhisaayo wax laga bedeli waayo dib heshiisiinta laga samaynayo wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore in gadaal laga bilaabo haddana mar kale taasoo nasiib dara injineerkaasiinayasu-aashaas runtii arrinta aan laba u kala bixinno qayladan dhuusamareeb ka soo yeertay hubkan meesha laga saaray haddana leeyahay waa hub beeleed horta arrintaas waxay u baahan tahay in hubkan hub beeleed maya horta hubka la soo celiyo oo meesha la keeno waxay u baahan tahay maamulka lagu celiyo waxaa kaloo loo baahan yahay taas daba taalla in hoggaanka galmudug cabashadan meesha jirta ay fara saaraan oo cabashadan ma garanaysaa la xalliya xal lala yimaadaa hadday ahaan lahayd tan qalanqa laka socota iyo hadday ahaan lahayd qaabkan wax loo qaybsaday in maarata bar labaad lafur laakiin mid baa loo baahan yahay kale waxaa loo baahan yahay su-aashaada in mar walba maxamedow yaa la siinaya hubkaas hadday laga qaado qolo ama ehel sunnaha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa hub ehel sunna leedahay hadduu ahaa oo meesha joogo uu madaxtooyadana yaal oo ciidan galmudug loo dhisay ma qabiil gaara ayaa lagu hubaynayaa mase ciidan galmudug ayaa lagu hubaynaya hadda wuxuu u socdaa hubkaasi inta meel laga qaado sida u aragtaan ciidamo qabiil la siinayo in ciidamo qabiil la siinayo waxay dhalinaysaa in ama ehel sunna iska leh hubka in ehel sunna loo celiyo haddii cid loo celinayo haddaysan ahaynna dadka jananku uu gacanta ku haya gacantaa ku haya isaguba qabiiluu meesha ka joogaa injineer saas ma u aragtaa runtii horta baasha haddii la qabiilayo maamul ma noqon mayno aniga wasiirku mid waa isku waafaqsanna horta mid waa isku waafaqsanna galmudug inaan wada dhisano galmudug aan la burburin wax hadda yaala ee lagu dhiso waa isku waafaqsanna hubka yaa gacanta loo gelinaya waa dood hubka inta meel noo dhigtaan yaad aaminsantaa adigu in loo gacan geliyo hubka ciidamada galmudug aa gacanta loo gelinaya ee la dhisa waa kuwa ciidamada galmudug ma kuwa indhaqaris lagu tababaray oo madax wasiirka amniga uu sameeyay waxaan jeclahay makuwa dhuusmareeb jooga ma kuwa xeraal jooga ma kuwa caabudo wasiir cabdikaafi waxaan jeclahay ayaga dhanba wasiir cabdikaafi waxaan jeclahay waxaa jirta eed ah in arrintan ciidamada ay hoos ka karkarinayaan ahlu sunna wal jamaaca oo ay daaha gadaashiisa ay ku jiraan ahlu sunna wal jamaaca
wax kaalin ah ma ku leeyihiin ciidamadan hadda laga soo saaray madaxtooyada galmudug? Ahlu sunna waxay aad u jeceshahay cid kasta oo aan in la shaqeeyo oo aan shabaab ahayn. Cid kasta oo aan shabaab ahayn dalka dadka galmudug degan kulligood ahlu sunna waa inay u shaqeeyaan, ay rabaan inay dhibaato ku beeraan maraba. Ama ha muuqato ama yaa. Laakiin abaabul ciidan xilligan ma ka wadaan deegaanada galmudug? Abaabul ciidan waa muuqdaaba laba meelood ayuu dagaalku ka socdaa. Wuxuu ka socdaa dhinaca maamul xumada ayaa khilaaf ka socda oo ah sida ciidamada loo diidan yahay inay isku diidayn. Kasoo qaad jananka hadda ciidamada haya oo la leeyahay hubuu la baxay waa janan dowladda dhexe magacowday oo ciidanka 12-aad ka mid ah. Laakiin ka yimid ahlu sunna meeshuu ka yimid dhib male. Hadda wax aan ahlu sunna kama tirsanayn wuxuu ka tirsan yahay ciidanka 12-aad uu ka tirsan yahay. Taliye generaal ah oo ciidanka 12-aad ee farqa ka mid ah madax u ah weeyaan. Hadduu farqadaas madax u yahay dowladda dhexana ay leedahay haddii hub laga qaadayo waxay ahayd dowladdii janankan soo magacowday iyo dowladdii qoorqoor soo magacowday labaduba iyagaa labada gruubba keenay ayagaa laga rabay inay dhinac u jiheeyaan oo yiraahdaan saan wax loo maamulo. Marka waxaa isqilaafsan maamulka. Laakiin soo ma noqonayso waxaan isqaadan karin in la yiraahdo hubka uu hayo waa hub qabiil jeneraal mascuud, sidoo kalena waa jeneraal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. ciidamada dowladda Soomaaliya sidoodaba qabiilooyin u samaysan yihiin 4.5 iyo wax la isku dardara weeyaan. Haddii marka ciidankii ninka mascuud uu yidhi dadaan ka qaaday qoryahan dadkii lahaana in loo dhiibo ama ciidan galmudug oo dhammaystiran oo aan ku wareejiyo la keeno waa wareejinayaa, laakiin ciidanka aan ku wareejinaya maahan ciidanhorta meesha qabyaalad ma taallo, reerreerkuna ma yaallo, waana laga gudbay qodobkaas haggay ka dhig. Qodobka labaad ahlu sunna ayada lafteeda waa laga gudbay, culumay ahaayeen culummadu wax door dambe ah oo ahlu sunna kuma laha door dambe. Meeshii galmuduga timid waxaa loo baahan horta caqabadan ahlu sunna iyo dhuusamareeb iyo cadaado abudba horta waxaan inaan ka gudubnaa loo baahan yahay, waa qasab inaan ka gudubnaa. Haddii kale sanad walba halkiyaa taagnaanaynaa. Meeshan waana lagu dagaalamo aan waxa qarsan dhiig lagu daajiyay wixii jafo in la jafo jafo oo wixii magdhow la siinayo wixii wax loo celinayo iyo wixii jago la siinayo waxaa laga rabaa maamulka hadda meesha jooga laga rabaa inay ma garanaysaa dadka wax tabanaya tabashadooda ay ka jawaabto. Laakiin aniga ma qabo in la yidhaahdo maaragtay meesha qabiil baa iska lahaa ama qabiilaha loo kala ceshanaya ama wuxuu waa ma garanaysaa 4.5 baanaha in la yidhaha aniga ma qabo. Waaasuna waa waxa galmudug ka reebay maamul goboleedyada kale. Waa inaan dib ugu soo noqonaa maamulka hadda jirana aan ku qasabnaa in dib u heshiisiina la sameeyo, in ma garanaysaa ciladaha jira meeshaan aan ka bixinno si hore loogu socdo. Ahmed ahlu sunna waxay ahayd tusaale muuqda. Ciidamada meesha jooga ahona dadka deegaanka degan oo dhani waa u dhammaayeen ciidamada ahlu sunna. Qabiil diriiri kara ahona ma uusan jirin markay joogeen, shabaabna ma imaan karin. Hadda shabaab dhuusamareeb airborka ayay duqaynayaan oo ay joogaan oo cad. Hadda waxaa socda waxaa weeyaan qabiilooyinkiiyaa diriraya deegaanka. Marka maamul xumadu waxay ka timid maamulka hadda jira unbay ka timid markii ahlu sunna meesha joogtay. Isla meeshaa su-aal kaa weydiiyamarka ahlu sunna maxay doonaysaa hadda? Ahlu sunna waxay doonaysaa in dadka dhulka galmudug jooga inay nabad helaan, degaan lagu heshiiyana noqdaan, ciidamo loo dhan yahaana la yeesho, maamul loo midaysan yaho dadkaa deegaanka joogana ay u midaysan yihiinna inay inay door ku yeeshaan oo siyaasadda iyo qorshayaasha iyo qaabka lagu dhisayo ay door muuqda ku yeeshaanay doonayaan, mise waxay doonayaan in shacabkaas iyo dadkaas la maamulaya iyo taladoodaas iyagoo dhiibanaya ay dhinac ka noqdaan? Ahlu sunna waxay doonaysaa in dad ahlu sunnaa oo dhulka jooga oo maamulka meesha ka jira hagi karaa inay meeshaas hagaan ayay u baahan. Taan waxaan jeclaan lahaa runtii waxaan jeclaan ugu dambeyntii anu waxaan jeclaan lahaa hadalkaas ma eray daba dhigaya anu waxaan jeclaan lahaa horta magacan ahlu sunna waa lagu soo caano maala reer dhuusamareeb iyo reer gureceel waa ku soo caano maaleen muddaynu kusoo gudbeen magacaas horta hagga inaan iska dhigno annaga reer galmudugaanna aniga iyo wasiirka reer galmudugaanna galmudug sideen ciladaha jira uga bixinaa
oo laga soo aruriyay inta degmay ka kooban tahay galmudug in meel inta lagu wada tababaro hubka gacanta laga geliyo oo la yiraahdo hubkan waa hub galmudug maaha hul ay beesh aan leedahay maaha hul cid kale leeyahay maamulka kuu soo haray maamulka hadda jiraahay afar sano muddaysan yahay afartiisa sano in lala shaqeeyo laguna cadaadiyo aan ku barashar gareen dadka aqoon-yahanka dadka magara siyaasiyiinta ah ee reer galmudug ay ku barashar gareeyaan in dariiqa saxa la maro oo waxaan la xaliyo iskama xalis maayaan wax dariiqii saxda waa laga leexday waata adoo soo gabagabeynaysa wasiir cabdikaafi halka maxaad u aragtaan halku waxay la tahay dadka deegaanka oo dhulka joogaahu kulligood waa ahlu sunna inay inta isu yimaadaan ay ka heshiiyaan galmudug ciidanka la dhisayo ka heshiiyaan sida ahlu sunna ahayna jiro oo marka urur ahaan loo fiiriyo kuwa aan ahlu sunna haday jiraan kuwaas waa shabaab marka dadku waa ahlu sunna iyo shabaab dadku waa ahlu sunna iyo shabaab ma jiraan wax ka dhexeeya ama waa inuu qofku ahlu sunna noqdaa ama waa inuu al-shabaab noqdo dadka deegaanka dega waa la wada yaqaanaa kulligood waa la garanaya way jiraan dad soomaaliya oo dee aanlaakiin ururaha shabaab ahayn sida salafiya alaslaax alhebel alhebel ahlel batro badan aa jira waxay la tahay inay xamar joogaan laakiin deegaanka galmudug ma joogaanwaa joogaan deegaankaas anagu kulligood dadka degan deganaanshaan u rabnaa waxaan rabnaa in wax la wada leeyahay la wada dhisto waxaa wada ogtihiin axmed qoorqoor dowladda dhexe ayaa meel shakeensatay waxaad wada ogtihiin in dad lagu dilay oo xoog la isaga qaaday oo hubka hadda lagu gorgortamayo xoog dad looga qaaday dadkaas meel kale kama imaan qabiilkana waa yihiin ahlu sunnadana waa yihiin marka haddaad tahay haddaad xayr sheeganayso ahlu sunnanimadaadii banaanka soo dhigo hadday taa tahay taasi waa dood kale dadku kulligu meesha hubka ahlu sunna laga qaaday xaaraanna kama ahan inay xayr yihiin xaaraan haddii ay tahay qolaa laga qaado qolo kale oo meesha deganaa aan gacanta loo gelinaya xoogaha waxay ila tahay inaysan ayatiin fiican anugu wasiirka mid waa ku diidana aan dhamaystiro galmudug waxaa xal u ah in aan cidna teesaraha iyo wixii la wada lahaa xagasha gashanine banaanka inta la wada dhigo aan ka heshiino haddaad madaxweyne noqone iyo haddaad jil qasab lagugu keenaba waxba kama qabno soo fadhiiso koleyba reer galmudug wax la heshiin karaaya hala heshiin laakiin hadda sida lagu jiro sida hadda lagu jiraay hebela farta lagu fiiqayaahlu sunna waljamaaca dagaalka qalanqa la wada ahlu sunna waljamaaca qalanqale iyo xeraale iyo midna dagaal kama dhici jirin weligeedna ma weli jirin cidda dagaalka wada waa cidda hadda timid ereyga ah horta anugu sideedaba wasiirka waxaan jeclaan lahaa ereyga ah ahlu sunna in wax garto noo dhigo ahlu sunna anagoo dhan ah anigu ahlu sunnaan ahay laakiin urka ahlu sunna kama tirsani ahlu sunna waa magac anaga soomaali weyn oo dhan inaga dhexeeya dadka sunnada raacday baa dhah laakiin ururkaas dadku laakiin inay shabaab ahlu sunna yihiin ma jirto ururkaas wuu soo shaqeeyay waa laga gudbay ururkaa dibiyaana lagu celin aniga iyo wasiirka waxaan rabnaa doodeenu inay ahaato galmudug caqabadahan ka gudubta seen u dhisanaa doodeenu inay taas ahaato dabeetana aan la nimaadna ra'yi iyo fikrado kala duwan aan umadaanumada soo taagana rabtaa oo la ogyahay oo wixii ay soo qabteen iyo deegaanadii in xagga lagu tuuro kabacdi maya siyaasadda ahlu sunna shaqo kumala culammadeenni weeye masaajidada noo tegayaan waa noo dikrinayaan waana la dikrinaynaa annaguna laakiin siyaasaddii
والجود بأهل الشرنة وسياسة في القديمة دي ده مارت وحرنا أنا تجود منه قال مدرك حرة وحرارة ما بيصنعه دكتنا أن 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 فرنو دي لا إيش فرق استراتيجية مكوا هذا مثلاً قال مدرك أرديمات كست أفرن absolutely absolutely وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك